TPLF oo shacabka Tigray ku amartay in ay hubka qaataan oo ay dagaalka galaan si ay dhulkooda iyo dhigooda u difaacaan. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Baarlamaanka Itoobiya oo ururka TPLF aqoonsaday urur argagixiso oo ku soo duulay dalkooda, dadka reer Itoobiya ayayna ugu baaqeen in ay meel uga soo wada jeestaan TPLF. Waan idin soo gudbin doonaa daawadayaal warbixin iyo xog muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira. Ciidamada mucaaradka TPLF eedeyn xoogan ayay u jeediyeen ciidamada huwanta ah ee dagaalka kula jira, waxayna ku qasbayaan in ay dagaalka joojiyaan isla markaana ay gobolkooda iyo dhulkoodaba uga baxaan. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bixin ugu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusubtahay oo markaa ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar sii sheergaray muuqaalka u laagsaar, sidoo kalena gambaleelka furosi ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelinno. Waadna ku maasan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan. Jabhada TPLF ee dagaalka xoogan kula jirta ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay haatan u weecatay in ay soo hubayso shacabka ku nool gobolka Tigray oo iyagu markaasi la daalaa dhacaya dagaalada iyo cunaqabateynada kaga imaanaya dhinaca dowladda dalka Itoobiya. TPLF ayaana waxa ay markaasi samaysay meel ama xarun laga qoro dadka oo markaasi weyn, isla markaana ay ka sameeyeen magaalada Makala ee caasimadda gobolka Tigray, halkaas oo ay dadku iska diiwaan gelinayaan, isla markaana qofkii raba inuu dagaalka galo halkaas ayuu tagayaa, waa lagu qorayaa hubkiisa ayaana faraha laga saarayaa si uu furunta hore ee dagaalka markaasi u galo. Dadka ayay markaasi isugu keeneen barxadda waaweyn oo ku yaalla magaalada caasimadda ee Makala, iyagoona markaasi ku boorinaya kuna dhiirigelinaya inay dagaalka galaan, isla markaana ay iska difaacaan waxa ay ugu yeereen cadowga Itoobiya oo iyagu doonaya inay dhulkooda iyo dadkoodaba xoog ku qabsadaan. Dadka ayaa sidoo kale waxaa loo sheegayaa in cunaqabateynada xooggan ee saaran ay ka dambeeyaan ciidamada dowladda Itoobiya haddii ay Itoobiya sidaan ku sii socotana dhammaantood ay baabi'i karaan. Rajogelin iyo niyad dhis xooggan ayaa loo sameynayaa dadka markaasi ku nool gobolka Tigray oo dhibaatada xooggan markaasi wajahaya oo kaga timid dhinaca dowladda Itoobiya. Dadka ayaana waxaa loo sheegayaa in ayaga naftooda aanay uga horreynin inay markaasi helaan xurriyad iyo madax bannaani oo markaasi ay u madax bannaanaadaan gobolkooda si la mid ah ay helaan gargaar bani aadanimo oo degdega, taasna ay ku suurtageli karto keliya in markaasi ay iyagu gacantooda ku keensadaan xurriyadda iyo soo gaarsiinta gargaarka. Halganka waa mid jira oo u baahan si buuxda in looga wada qayb qaato qof kasta oo Tigray ah, ayaa markaasi dadka loo sheegayaa. Oo madaxda ugu sarreysa ee TPLF halkaasi ku sugan ayaa dadka markaasi ku amraya inay hubka qaataan. Waxaa markaasi ay tilmaamayaan madaxda TPLF inuu joojada abaabulka oo dhan ay tahay in la difaaco oo laga noqdo riyada cadowga Tigray oo mar walba markaasi doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Tigray. Kooxda TPLF waxay markaasi ku eedeynaysaa ciidamada Eritrea iyo ciidamada difaaca Itoobiya, ciidamada gaarka ee gobolka Amxaarada ee Faano la yiraahdo, inay markaasi fureen dagaal ka dhana markaasi jabhada TPLF iyo guud ahaanba gobolka Tigray, waxayna jabhadu saadaalisay in dagaalku yahay mid ka dhana dadka Tigrayga iyo in ujeedadoodu ay tahay dabargoynta dadka Tigray. Hadalkan ayaa yimid saacado uun kadib markii afhayeenka ururka TPLF Kataj Ureda uu bartiisa tiwirarka markaasi ku soo qoray sheegashooyin cusub oo ah in ciidamada Eritrea ay wejiyo badan ka soo weerareen Tigray. Waxa uu markii hore bartiisa Twitterka soo dhigay markaasi jimcihii aynu ka soo gudubnay isagoo leh, ciidanka Eritrea ayaa maanta weeraro baaxad leh ka soo qaaday dhammaan furimaha maanta laga soo bilaabo Tekezi ilaa iyo Orob, dagaal culus oo ka dhacay May markaasi kuli Zeban Gadena, Abdiwala Rama, Zeron iyo sidoo kale Zalambesa ayay ciidamada markaasi Eritrea ku soo xadgudbeen gobolkeena. Taliska bari ee Abiy Axmed, xubno muhiim oo ka tirsan taliska waqooyi galbeed iyo saddex ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo sidoo kale Faano, ayaa iyaguna markaasi ku biiray weerarka oo jabhada TPLF dagaal xoogan kula jira. Eritrea waxay geynaysaa dhammaan ciidankeeda iyo sidoo kale kuwii kaydka ahaa. Ciidankeena ayaa si geesinimo leh u difaacaya gobollada Tigray, way guuleysan doonaan, ayaa markaasi uu yiri afhayeenka TPLF Kataj Ureda.
وحير كدب مستر كتاجو ايا لو داقي هادل مركن وحا لغو سو ساري مقع The Central Command of the Government of Tigray ururka TPLF oo taageero xoogan ka helaya dawladda Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay ku jiraan midowga Yurub ayaa muddo dheer u dhaqmayay sida dawlad rasmi ah halka gobolka Tigray uu ka mid yahay maamul goboleeda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya Baarlamaanka Itoobiya ayaa ururka TPLF u aqoonsaday dhankooda urur argagixiso sanadkii 2022kii balse Itoobiya ayaa cadaadis joogta markaas kala kulmaysay qowdaha reer galbeedka si ay wada hadal ula gasho kooxda TPLF wareegii saddexaad ee dagaalka ay kooxda markaas TPLF kula jirto ciidamada gumeysiga ee Itoobiya ayaa bilowday 24kii bishii inuu ka soo gudubnay Agoosto markaas oo jabhadaasi ay weerar ku qaadeen raaya xilli markaas ay xukuumadu ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay wada xaajood uu hoggaaminayo ururka midowga Afrika bayaanka TPLF ee la soo daayay jimcihii September markaas 22kii ayaa si toos ah u tilmaamaya dagaalka u dhaxaya Itoobiya iyo sidoo kale Tigray taliska dhexe ee xukuumadda Tigray wuxuu aaminsan yahay in waqtiga weerarka markaas uu ku soo beegmay sidoo waha iyada oo dawladda Tigray ay sugeysay jawaabta aqbalaada baaqida beesha caalamka ay ku aadan in markaas si nabad ah lagu xaliyo dagaalka u dhaxaya Tigray iyo Itoobiya ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen TPLF waxa hadalkan markaas uu dambeeyay ee waqtigan ka duwan ka dhigaya in kooxda TPLF ay sidoo kale baaqi u direyso shacabka Itoobiya gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolada markaas Canfarta iyo Amhaarada oo ay ciidamadoodu geysteen dilal aan horey loo arag oo loo geystay dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyadoo markaas ay abaabulayso oo qowmiyadda markaas kasta oo Tigray ah waxay ugu baaqaysaa dadka ku nool Itoobiya inteeda kale gaar ahaan Canfarta iyo Amhaarada inaysan ku biirin dagaalka baaq waxaa loogu baaqay waalidiintu inay caruurtooda u dirin dagaalka sidii ay u waayi lahaayeen aynay ka shaqeynin waxay sidoo kale baaqyo u dirtay shacabka Eritrea kooxda TPLF ayaa ku eedeysay xukuumadda Eritrea inay markaas xulafa la tahay kooxo aan aqbalin jiritaanka Eritrea hadal uu siiyay TV-ga Tigreega Kataju Reda oo ah afyaanka TPLF ayuu ku sheegay in dhammaan dadka ku nool Tigreega caruur iyo odayaalba ay ku qasban yihiin inay ku biiraan dagaalka sida markaasi dhacdadii hore ayuu raaciyay waxaa jiray cadeymo muujinaya isticmaalka TPLF ee caruurta in ay asgareeyaan dawladda Itoobiya ayaan wax wara ka soo saarin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Tigray marka laga reebo sida rasmiga ah ee markaasi hadda loo sheegay in cadarkay uu ka xoroobay ciidamada markaasi TPLF iyadoona dagaalo culus markaasi ay haatanba ku wajahan yihiin gobolka Tigray oo ciidamo Itoobiyaana ay isku aruursanayaan meel aan sida uga fogeyn xadka markaas gobolka Tigray uu la wadaago Amhaarada Eritrean ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalka la doonayo in lagu qaado gobolka Tigray oo ay qorsheynayaan ciidamada markaasi dawladda Itoobiya arrintan ayaana waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ciidamada markaasi Tigray ay dadka shacabka ah ee gobolkaasi ku nool ay aad ugu khudbeenayaan isla markaana ay isugu yeerayaan inay isugu yimaadaan barxadaha ugu waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Makala halkaas oo si weyn loogu sheegayo inay iska difaacaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo duulaan xoogan markaasi ku soo qaaday gobolkooda isla markaana cunaqabateen saaray si markaasi ay dadkaasi u helaan garab xoogan iyaga ayaa loo baahan yahay inay isgarabsadaan isla markaana ay iska dulqaadaan waxa ay ugu yeereen jabhada TPLF cadowga ku soo duulay gobolkooda wararka doonaa daawadayaal wixii warar ee ku soo kordhay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo sida ay isu beddelaan markaasi wada hadalada la doonayo in lagu xaliyo dagaaladan muddada markaasi ku dhow 3 sanoad ka soconaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya haddii aad nagu cusubtahay saaxiib waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad jaralka subscribe noo saarto si share gareyso muuqaalka u laag saarto sidoo kalena gambareelka aad furato si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha muhiimka ah oo aynu halkan soo gelin waadna ku maasan tahay saaxiib la socodkaaga la jaanqaadkaaga intaba intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana sida ayuu nabadgelyo.